magaalada buu hoole maanta waxaa laga furay gaar ahaan santarka shaxda ee degmada Danlood ee gobolka Doolo hotel weyn oo casriya oo ka kooban chiefka cuntada iyo cafeteriyada hotelkan waxaa loogu magacday Raxma waxaana hirgeliyay ganacsada Dayib Cabdullaahi Axmed Nuur hotelkan waxa ay ku baxay aduun lacageed oo gaadhaya 120,000 oo doolar sida uu sheegay milkiilaha hotelkani hotelkan waxaa si rasmi ah xarig uga jiray madaxa arrimaha siyaasadda heer deegan Khadar Gaarane waxaan ka qayb galay maamulka santarka shaxda ee Buu Hoole maamulka golaha deegaanka ee gobolka Cayn maam barasaabka Buu Hoole xilibaano cuqaal iyo waxgarad kale labo daqiiqo siinana ama daqiiqad furitaanka xafladda hotelka Raxma santarka Buu Hoole uu ka hirgeliyay ganacsade Dayib Cabdullaahi Axmed Nuur hotelkan oo ka kooban qaybaha kafteeriyada qaybaha cuntada qaybaha hurdada waa hoteelkii ugu horeeyay ee laga dhiso santarka Buu Hoole ee dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inaad ku dayataan oo sidan oo kale loogu hirgeliyo bisnisiyo iyo wax la yiraahdo ganacsiyo kalaba aad ugu faraxsanahay horumarkii waxa weeye deegaanka ka socday muddadii isbeddelka kadib horumarkii ka socday horumar kamid ah ayaa ka qabsoomay santarka shaxda Buu Hoole ee degmada Danlood waxaana ka hirgeliyay oo aan ugu mahadnaqaynaa oo maanta nasiib u yeeshay ganacsadaha Dayib Cabdullaahi Axmed Nuur aad iyo aad ayuu mahadsan yahay waana dhiirigelin wanaagsan weeyaan waxaan sidoo kale halkan ayaan fariin ka dirayaa horumarkan maanta halkan shaxda maanta ka muuqda waxaa sabab u ah nabadgelyada iyo qiimaha ay leedahay nabadgelyadu haddii waxa weeye lagu dadaalo oo bulshadu nabadgelyada ay ilaashato waxaa xaqiiqa ah in horumarkan iyo horumarka ballaaranba lagu tallaabsan doono waxaa sidoo kaleeta waxa weeye u mahadcelinayaa cuqaasha hadda dhabarkayga tuban iyo waxa weeye kubashika gobolka Doolo iyo maamulka gobolka Doolo iyo maamulkii gobolka Jarar iyo waxa weeye ciidankii kale waxa weeye gobolka Jarar guud ahaan nabadgelyadii iyo shaqadii iyo tacabkii wanaagsanaa ay ka soo qabteen meesha la yaado haya weyna iyo fardalaaye markasta oo nabadgelyada lagu tabco oo wanaaga lagu tabco horumarkuna waxa weeye kor buu u soconayaa waxaa sidoo kale aan u mahadcelinayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ay tahay tan tacabka mid ka mid ah tacabkiisii iyo horumarkiisii iyo dhiirigelintii bulshada uu dhiirigeliyay isdhexgalka bulshada in ummaddu waxa weeye ay dhammaan Soomaali tahay halkudhigiisuna waxaa ka mid ahaa inuu yidhi Soomaalinima ayna deeqda marka hore hudheelka waxaan u dhisnay in santarka shaxda ee ka tirsan degmada Danlood gobolka Doolo in dadku ku soo dhiirado in laga dhisan karo guryaha halkan iyagoo markii hore kuwa iyaguba ka dhisnaayeen xagga Soomaaliya aniga kan kaliya iga dhisan xagga aana shan baa iga dhisan dadka kuwa igu lahaa maalintii maxaad halkan uga dhisaysaa guriga oo lacagta intaa lagu gelinaysaa waxaan ugu dhiirinaynaa in dadku ku dhiirado in deegaanka la dhisan karo ganacsi laga furan karo nabadgelyo u yahay dowlad iyo maamulba isagu inoogu dhow yahay maamulkeena iminka la dhisay dee hadduu ahaa wixii hore qolyo kala gacanta inagu hayay maamulkeena khaatuma iminka laba sano ma gaadho wixii ka horreysay dadkiina kale haystay waynu garanaynaa dhaqaalaha galay markaan idiin sheegno qoladeena reer Buu Hoole ma yeeshay inay halka geliso maalin walba wixii galaya waan qoray 120,000 doolar bay isku noqotay kan nooga qabsoomay ee uu noo hirgeliyay Dayib Cabdullaahi Axmed oo ah ganacsatada magaalada waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaalintii aad ku lahaydna waad buuxisay waxaan ka codsanaynaa ganacsatada degan gobolka Cayn iyo nawaaxigeeda iyo santarka shaxda inay ku daydaan oo la dhisto sida Buu Hoole weyna loo dhistayba in santarka shaxda loo dhisto oo loogu daydo wabillaahi tawfiiq Buu Hoole labada dhinacba waa isla deegaankeenii waa dadkeenii waa dad isku mid ah
هرمك يوحك اللي هذا هل دين عباد مودا وحك اللي هذا إنه كسر الله لبضع دين عباد وحك اللي هذا إن هوتيل الذي يدبغي الذي اسمياش القرحانة يجنع سجي يوحك اللي هذا أي كرد اسمانه كير جلان بالشدة هم بمحك وراء مركز أطهاي دوي حك اللي هذا أديجي أولاد ويجي تيجان كي أوضع قروح سناتها مركا مرتين إن سنتر كين بأحبا وحك اللي أديجي ودين عكلا لو أدي شري إنه إن شاء الله تعالى halkan ay ka heli ee gootan ay isugu nimid ee barakeysan u dheelkan uu dhisay ee maal galiyay dayib abdullahi ahmed noor kaana xadka jirkiisa ayaa ka soo qayb galay u dheelka waa hanbaliyeynayna dayibna waa u duceynayna ee ganacsigiisa Allah u xasiliyo u dheelkan dhakii lagu naxfiyo Allah ka dhigo طيب عبد الله الحنون وحن نقول دعائنا هنا مقال رقم ميران إيا مقال بوحا بل نقول دعائنا هنا وحن نقول لنا هاي أنا سكوتا يلنو أنا هورو مركي إلا بالجلية دا وحكا قبرنو ويحي إلا نسوا كل ما ويتيلو حللو أن دركين يدركين هورو مركي بيمنو وعوال بوين وقمسنا هنا وذلك إسان اسم الله هاي سواتها لقد سياه ودير عين كاس أولاد الله كبرك ككو حكا إسقارسين ته سنتر كشاحدة قبل كدولة إنه كشقيه يدق بدأ دنوض با إنه إسقارسين تي تلفون ده يان تاني دي كانان أو ديجان كنا كشقيان سي هرو مركو ووسي لبتش بارمو كان عصتها ده ديجان كنا وحكا عصرنا يجونا إن يجونا أي سمعيان كسر دير ده ديجان ك وحنا كلا آدمو مهد علينيا قضية دي أتصير قيمة حبضان لو سرد مي مذاحد قبل كدولة يو واحد اللي ده دو دقمة دنود يو أضياشي أمن جا يدقان كسر شقي يا قضية دي هل كان كتاج نيسة نبت قليه ده كسر مي ما هي واحد كلا سوى تمر كرو حلوة على ريي دولة نبت يهرة كتشتي هذا نوح وانا قاعد يلقو سرد في هذا يدك كان لو يراك هنا يسبد الكي كده عيد دولة دقان كسر على ذي جوده هذا الكتوبية الأغس فار لبده كويس ديت تمانكي دولة ده ديجان كترتو أو أحمد ده كذا أبدا بحسن سونا دوين إسا مالكش يجوا ده أنا كلاش قاين إسا أيا كسورة كشيء إن كسور دير هذا أول كسور نقطة بلش هذا كلا رئاسة تركا شحذا جودها محلة النهاي إن إسا مالكش هذا ديجان كذا